iyadoo weli uu socdo baaritaankii, dad badan oo lagu raagtaagan yahay iyo dad badan oo la qaqabtay intubana ay jiraan. Waxaan maanta halkan ka cadeynaynaa, warbaahinta uga cadeynaynaa lix qof oo eedeysanayaala oon kusoo eedeynay inay maaragtay ka qeyb qaateen dilalkii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer ee muddo sanad iyo barba soo socday, markii dambena kusoo dhammaaday dilkii foosha xumaa ee lixda qof ee dhalinyarada ah ee ehelidiinka ahaa ee diinta baranaya xarta ahaa ku laayay saddexdii dambe ee habeennimo ama sagaalka qofba si uu yaqaano magaalada Wardheer masaajid gudihii, dilkaasoo aada u fool xumaa. Laba qaybood buu dadku u qaybsamayaa falka ka qaatay, qaab qaar waddanka gudihiisa ku jira oo hawsha ka dambeeyey, iyo qaar gacanta lahaa iyo dad qurba jooga. Marka qaybtii gacan ku dhiilayaasha soo qabashadoodii hay-adaha amniga ayaa maartay daba taagan, magacdoodii iyo liiskoodiina waa la hayaa. Xubnihii kale ee mataqaanaa kaag dhowaa ee cuntada iyo u diyaarinayay ee dabada ka hagayayna mataqaanaa waa la hayaa. Waxaa kale oo mataqaanaa maanta aan halkan ka sheegaynaa inaan lix qof oo qurba joog ah oo raad toosa ku leh isku dhacan qabaa-ilada iyo mataqaanaa in meeshaasi ay ka dhacaan isku dhac uu ka dhaco sabab u ahaa lix qof oo qurba joog ah oo magacdooda halkan aan ka sheegi doono inay eedeysanayaal loo yihiin. Dadkaas oon ku eedeynay inay ka qayb qaateen faldembiyeed ku saabsan inay mataqaanaa isku dhaca qabaa-ilka ee ka dhacay labada qabiil ee kalaa Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim, inay isku dirkiisa iyo inay meeshaas dadkaas islaayaan oo dhiig ka daato oo sababay dhimasho iyo dhaawac sabab weyn ka ahaa, qayb weynna ka ahaa in sharciga la hor keeno aan kusoo eedeynay, isla markaana waarankoodii maxkamaddu sare ee gobolka Faafan ay ogolaatay soona jartay in lasoo qabto dadkaas. Dadkaas oo faldembiyeedka ay galeen uu yahay 204 qodobka xeerka ciqaabta ama dembiyada ee waddanka Ethiopia inay jabiyeen. Qodobkaas farqadiisa koowaad qaybtiisa ta oo sheegaya ciddii samaysa isku dhac qabiil ee mataqaanaay ka qayb qaadata inay isku dhac bulsho qabiil la sameeyo inay sharciga la horgeynayo, qodobkaas ayay jabiyeen. Qodobkaas oo caddeynaya 10 sano ilaa 25 sano in ciqaabtiisu mataqaanaa ay gaarayso, haddii lagu qancana ilaa iyo mataqaanaay xukun kasii culusna maaratay kolba caddaynta sida maaratay ay noqoto si ilaa qaadan karaya xabsidaayn ayaa maaratay aan kusoo eedeynay. Dadkaas oo kicin sameeyey sababay dagaal sokeeyey inuu halkaa ka dhaco, dad fara badan dhimashadooda iyagu qayb weyn ka ahaa oo ahaa dadkii master mindiga ahaa ee xagga dambe ka riixayay, dadkaasoo caddayntoodii oo ku filan baarista ay booliisku soo sameeyeen iyo hay-adaha sharciga oo isku dhufan ay noo caddaatay inay dembigaas si weyn uga qayb qaateen. Marka ruuxu ama waddanka joogo ama ha ka maqnaado sharciga waddan uu rule of law ka jiro ama sarreyn sharciga ka jirto, maadaama aynu joogno waa lagu soo eedeyn karaa. Waxaanu u cuskunaynaa xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 161 oo sheegaya qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad in qofka isagoo maqan maxkamadda mataqaanaa oo absentia lagu oogi karo dembi haddii uu maaratay dembigaas lagu soo eedeeyo. Caddeymo buuxa ayuu maaratay baaristii ayaa kasoo baxday. Mar haddii caddeymaha buuxa booliskii iyo xeraalintii oo dhammaystiran ay isla soo heleenna, waxaa noo caddaatay in dadkaas ay maaratay dembigaas lagu eedeyn karo. Waxaanan kusoo eedeynay qodobada aan kor kusoo sheegnay. Maanta laga bilaabo eedeysanayaal bay noo yihiin xubnahaas oo magacdoodu ay kala yihiin Maxamed Ibraahim Aabi oo jooga waddanka Australia, Cabdiwahaab Dhagacadde Guhaad oo jooga waddanka South Africa ama Koonfur Africa, Maliyuun Cali Maxamed oo joogta waddanka UK, Axmed Mire oo jooga waddanka Canada, Cabdinaasir Xasan Maxamed oo jooga Zambia, iyo Asad Sayid Dhuux oo jooga waddanka Mareykanka ama USA. Lixdaa qof, saddexda qof ee hore waxay maaratay kiciyeen oo dhanka ay ka qayb qaateen qaybta
أن هيرك اللي يدها إبراهيم صدق هذا كله دمبنا وحي أبابو ليال إيو متقناي فند ريزرو إيو كعيال أي كيهن قيبة إسماعيل قبع الله مركا دعوة دي ودن بيسينا قيبة كاهين دعوة إنكي سوى سعودية قبل كاك السعودينا قيبة كيهن إلا حدنا reeraha si inay heshiiyaan kolki la heshiiyo dadka sababta oo in maartay heshiisadaas la kala tuuro oo si hor dadka loo dilo dadkan ayaan ku tuunsanahay saadaraadid maanta laga bilaabo dadkaas eedaysanayaal binooyin maxkamadana waanu gudbinay iyagoo maqan maartay haday yimaadaan faliila alxamdu haday ma waayaan iyagoo maqan ayaa maartay in u kiskoodu socon doona insha Allah ta'ala waxa kale oo maartay xubnahan aan ku soo eedeynay in sharciga ma taqaanaa ma bayaanka 2018 ee hate speech ka wax la ilaah ka hadla ee 2020 ka soo baxay ee ka hadlaya hadal naciibka iyo ma taqaanaa in bixinta xog been abuur oo kale inay sameeyaan maadaama ay qayb weyn midiyaagi iyo xiyaab badan adeegsanayaan bulshada ka kicinayaan been abuur badan sameeyaan kicin badan sameeyaan labada qodob ee ka xeerka ciqaabta ah iyo waxaan ku soo eedeynay in qodobkan kale ee maartay in bayaankan hate speech ka leeyahay ama een hadalkan caaybka ah iyo ka hadlaya bixinta een xog been abuura een mid kale waxa socoto kale baaristi dadkii gacanta maartay lahaa iyo kuwi kale ee wadanka joogay ee hawsha kula jiray marka magacdi dadkii gacanta lahaa waa la helay duurkay galeen hay'adaha amniga ku raataagan yihiin in la soo qabto un baa dhiman laakiin magacoodii iyo waxoodu dhameystiran waxaan halkan bulshada uga sheegaynaa in maartay aan ku guuleysanay ama dawladdu ay ku guuleysatay yahayadeeda amaanka yahayadeeda sharcigu in dadka magacoodii la helay iyo nin kasta cid uu ahaa iyo qabiilku ahaa iyo inaayadiisii oo saddexan laguna raataagan yahay sidii loo soo qaban lahaa ayaa maartay aan halkan bulshada uga sheegaynaa xubnihii kale iyaguna caawiyaasha ka ahaana inay qaar noo xidhan yihiin qaarna lagu raataagan yahay qaabka looga tallaabo qaadayaana waxay noqonaysaa iyagoo maqan in maxkamaddu ay socoto hadday yimaadaanna si fiican haddii kale iyagoo maqan in maxkamaddu socon doonto dowladaha ay joogaan iyo meel kasta ay joogaan nidaamyo lagu xidhiidha ayaa jira safaaradaha jira wasaaradda arrimaha dibadda waddankeenu leeyahay wasaaradda cadaaladda ee federaalka jira in loo mari doono process inay halkaa inayna iska raaxaysanin dadkan waxay ahayd inay dadkooda wax soo taraan oo cilmi iyo dhaqaale iyo wanaag ku soo kordhiyaan laakiin waxay kalifeen inay dadkoodii ay maartay dhiiggoodii ka shaqeeyaan sidii isugu maartay dhici lahaayeen isu baabiin lahaayeen marka ma dhici doonto inay maartay arrintaas oo kale ay sii socoto sii wadaan eedaysanayaal bay maanta laga bilaabanay noo yihiin sharcigaana la horgeynaya sharcigana waa loo siman yahay cadaalad bayna maartay arrintaas yaala go-aankeeda maartay lagu gaari doonaa maxkamadaana go-aan ka gaari doonta annagu maadaama oon mas-uul ka nahay shacabka badbaadadiisa iyo maartay sareynta sharciga sii loo hirgelin lahaa waxaan loo baahanyay inaan mas-uuliyaddii ilaalino shacabku inay badqabkooda ay ku noolaadaan sareyntii sharci waddan ka hirgasho dadku ay xuquuqdoodii waxoodii la ilaaliyo si nabada kusoo toosaan si nabada ay gurigooda ku hoydaan wixii waxaa ka hor yimaada oo dhanna maartay in sharciga la horkeeno xafiiska cadaaladda ama xeeraalinta guud ayaa mas-uulka waajibaadkanagii sharci anagu gudanayna xubnahaas eedaysanayaasha ah yaan halkan maartay midiga kala wadaagaynaa xubnahaas oo soo qabashadoodiina maxkamaddu ay ogolaatay kadib markii hay-adaha sharciga ay ka codsadeen waxaan bulsho weynta soomaaliyeed iyo qurbajoogta kale ee maartay caalamka jooga halkan inaan kala wadaagna rabnaa dhacdooyinka noocaas oo kale ah in la ceebeeyo in dadka noocaas oo kale ah sidii mataqaanaa looga wada hortegi lahaa hal meel looga soo wada jeedsan lahaa ummaddana mataqaanaa loo kala badbaadin lahaa dadka walaalaha ee isku dhacay ee dad biraadama ay dhiiggoodii ka shaqaysanayaana sii loo walaalayn lahaa odayaasha dhaqanka culimowdiinka iyo hay-adaha maartay dowladdu iyagoo isku dhafan sidii uga wada shaqayn lahaayeen qurbajoogta caafimaadka qabta iyo kuwa kale iyo bulshada kaleba maartayna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dowladda ay maartay ku siiyaan gacan sidii dembilayaasha loo soo qaban lahaa eedaysanayaashaana mataqaanaaye iyagana mataqaanaa ay u heli lahaayeen wax u qalma ama go-aan sharci si ay u heli lahaayen in nagalaga shaqeeyo ayaan maartay bulshada ka codsanaynaa waxaa kaloo maartay halkan rabnaa inaan bulshada kala wadaagno in kililku hadda amnigiisu aada u fiican yahay hay-adaha sharciguna ay si fiican oo cadcadaan ku jirto u shaqeynayaan qofna layskama xidhi karo qofna mataqaanaaye laguma gufi karo laakiin qofkii dembi sameeya ama lagu tuhmo dembi inuu sameeyey dowladda waxaa ka go-an inay maartay sharciga maadaama waddan sarreyn sharciga ka jirto oo rule of law ku dhisan oo dastuur leh dowladda mas-uuliyad baa ka saaran in dadka ammaankiisa inay maartay nabad ku seexdaan nabad kusoo toosaan
masuuliyad weyn ba ka saaran dowlad sharci weeyaan dowladda ayaana maartay masuuliyadda saaran tahay bulshada waxaan ka codsanaynaa qaabkii dowladda loogu taageeri lahaa sidii amaanka guud ee deegaanka loo sugi lahaa arrinta dhacdada foosha xun ee gobolkan ka dhacdayna maartay loo sii xaqiijin lahaa sidii loo demin lahaa arrintaas dadkaasna heshiisyada maaratay fiican ee socda loo sii dardargelin lahaa inay nagala shaqeeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin.